dhalinyarada cuslaatay. Waxaa kaloo og tihiin in Madaale walaalkeen Taabit, guddoomiyaha gobolka duqa magaalada, oo nin dhalinyaro ah oo firfircoon ahna caasimadii uu magacaabay si uu u dardargeliyo nabadaynta, xasilinta iyo abaabulka dhalinyarada xoogga weyn ku dihin yahay si ay uga shaqeeyaan muraayaddii dalka dalku horumar u gaadho. Marka magaaladii la yimaadana ay noo muuqato in ay shaqa Soomaaliya ka socoto ku soo noqotay dal kacay oo horumar u diyaara uu yahay. Walaalayaal, haddii madaxweynuhu ballanqaadkiisii ka soo baxay, haddii golihii dhallinyaro uu badan yahay, haddii 157 iyo inta ka hoose aynu dhallinyaro nahay, maxaa aynala gudboon oo aynu ka baran karnaa 74 sano dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kacday? Waa ogtihiin, waxaynu maanta la halgamaynaa fikir cidhiirsan, aragti qaldan, faham qariban oo loogu gabanayo diinta Islaamka iyadoo dhiiggii iyo sharafkii dadka Soomaaliyeed la daadinayo. Taas u gurmadkeeda, ka hortageeda, ka dhiidhigeeda, u sarakaceedu waxa uu la gudboon yahay kulligeen u yaallaa, gaar ahaanna u sii yaallaa dhallinyarada oo ah cududa difaaca qaranka Soomaaliyeed. Dhallinyarada waa runoo nolol bay rabaan, dhammaanteen nolol bay rabnaa, horumar baynu rabnaa. Dhallinyaradu ma geydo in mustaqbalkooda laga baabiyo, laakiin waa in inagoo wada jir ahaynu u dhiidhinaa, una halgannaa sidii dalkeenna xaaladda uu ku jiro dhammaan aynu uga wada saari lahayn, ee aynaan ku soo riixin uun in gaara la halbowlaha ugu horreeya iyo lafdhabarka ugu horreeyana waa dhallinyarada. Dhammaanteenna gacmahaynu isqabsanaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxaynu taagannahay halgankii 60-kii suugaanyahankeennu ka gebiyeen, ka maahmaaheen, ka heeseen. Waa ogtihiin oo halgamada abwaankii halabuurka Soomaaliyeed waxa uu ku tiraabay oo uu yidhi, dhallintii waddankiyo dhulkaannu naho, inaannu dhalaniyo, inaannu dhimanno, maantaan waxba nooga dhexayn. Rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku suntan doorashadii madaxweyne farmaajo waxay hana qaadi kartaa oo keliya haddii aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, nidhaah inaannu dhalaniyo, inaannu dhimanno, sidii Cabdillaahi Qarshe hore uu yidhi, maantaan waxba nooga dhexayn. Taasaa walaalayaal inoo ballan ah. Waa mahadsan tihiin, waqti badan qaadan maayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in ay la soo dhoweysaan. Madaxweyne, soo dhowow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Xoogaa yar isii istaaga haiga fariisanina. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ka kala timid degmooyinka 17 ka degmo, kooxda fanka halkan caawa entertainment nagu siinaysa, bahda saxaafadda, waxaan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwadeennada gobolka oo runtii caawa munaasabadan qiimaha badan noo soo abaabulay oo sidaan qurxoon isugu soo duway. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninkii dhallinyarada ahaa meeshaan joogay oo yidhi farmaajo dhallinyaro waay. Sababtu u yiraahdo in sheegayaa, sababtu u yiri waxa waa jawaari yaag fadhiya, laakiin dhallinyaro maahi, waa maasantaha jawaari dhallinyaro iga dhigtay. Waxaan rabaa oo aan idiin iri istaagnaada walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo aan u duceenno oo aan faatixada u marno Ilaahay inuu jannadiisii iyo naxariistiisi siiyo 13-kii dhallinyaro oo SYL aasaastay, aasaasayaashii oo runtii u soo halgamay Soomaaliya inay xorriyad u keenaan. Aan ka bilaabo Cabduqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Maxamed Xirsi Nuur CD, Yaasiin Xaaji Cusmaan, Xaaji Maxamed Xuseen, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Dhegaweyne, Ali Xasan Maslax, Maxamed Faarax Hilowle,
محمد علي نور حاجي محمد عبد الله حياسي هدو معلن عبد الله إيو محمد عثمان باربي إلهي إنو نحريستي جندي سيو فاتحة المرنو. بسم الله الرحمن الرحيم. سنكرتان مرك حوغا عاجز كوادي كباحي walaalayaal runtii waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL halgamayaashii isu tagay 13ka ahaa oo gartay Soomaaliya inay ka qaadaan heeryada gumaysiga iyagoo fahmay hal arrin oo aan ka hadli doono. Waxaa xaqiiqo ah oo la hubaa oo taariikhda nabaraysa adduunka dal walba oo burbura iyo dal kasta oo badbaada waxaa qayb ka ah dhalinyarada. Dhalinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen curinta iyo dib u xoreynta ama xoreynta ee dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba, iyagoo runtii ka duulayay saddex arrimood oo muhiim ah oo annagu inteenna badan halkan jooga ayna fahamsanayn ilaa hadda. Waxay tahay bini'aadanku marka uu halgan ku jiro ama uu dagaal ku jiro waa in uu wax u aaminsan yahay oo u dhimanayo. Askariga marka la tababarayo laguma tababara keliya inuu wax dilo, waxaa lagu tababaraa inuu u dhiman karo koos, inuu wax aaminsan yahay oo u dhimanayo. Macnaheedu ay tahay dalkiisa inuu difaacayo wadaninimo iyo dal jecel. Qofkaasi waxaa laga yaabaa marka keliya maaha inuu dhinto keliya. Marka hadda aan ka hadleyno oo aan leenahay mushaare, waa inaan bixinno qofkaas wadaniga ah oo la fahamsiiyey dalkan inuu leeyahay wuxuu diyaar u yahay inuu u dhinto isagoo mushahar qaadan. Waxaa intaas dheer, marka la yidhaahdo dalkan wuxuu u baahan yahay difaac, in qof walba oo Soomaali ah uu soo istaago, uu safka galo isagoo mutadawac ah oo runtii naftiisa huraya. Levelkaas yay gaarsiiyeen shacabkii Soomaaliyeed markaas joogay. Ilaa hadda annaga waa ka shaqaynaanahay hawshaas inaan dadka fahamsiino waxaan la dagaalayno shabaab inay yihiin, inay nagu soo duuleen, inay cadow Soomaaliyeed yihiin, inaysan doonayn dal Soomaaliyeed inuu jiro, oo halkaanay rabaan inay ka dhigtaan meel lagu dagaalo oo ciidamada shisheeye nagala joogaan oo maxaan ku dhahdaa diyaarada loo soo diro oo lagu laayo dadka shacabkan ah ee ku baaba'aan. Sidaas darteed saddex arrimood yay isbarbar dhigeen SYL, Allah ha naxariistee. Saddexda waxay tahay kee ku shaqaynaa oo mabda' noo noqda ma qabyaalad, ma xagjirnimo diineed, ilaan waqtigaas xitaa waa jiray dad xagjirnimo waa jireen. Tan saddexaad patriotism, dal jecel iyo wadannimo. Saddexdaas markay isgarab dhigeen waxay ogaadeen qabiilku inuu yahay kala qaybiye, qabiilku inuu yahay qarin dumis inuu yahay, qabiilku inuu yahay qof walba oo xun meel uu ku gabado. Waxay yidhaahdeen marka waxaa isticmaala mustacmarka, waxaa isticmaala gumaysiga oo ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybiya. Sidaas darteed annagu qabiil uma baahnin, maxaa yeelay hal qabiil oo Soomaali ah yaannahay. Dadka waxay bareen marka wadannimo ah kulli ummadda Soomaaliyeed inay Soomaali yihiin oo aysan qabiil kala lahayn. Arrinta xagjirnimada waxay ogaadeen diinta nafteeda in lagu kala qaybsan yahay. Waxaa u soo baxday marka waxa kaliya oo Soomaali ee midnimo ugu keeni karaan inay tahay patriotism, wadannimo, dal jecel. Shaqo sahlan ma aha marka dad aan aqoon lahayn in la geliyo wadannimo. Haddaan la'nahay dadka inaan gelin wadannimo, annagoo aqoon leh, annagoo maxaan ku jiraa khibrada badan leh, annagoo soo aragnay dhibaatooyinka qabyaalada iyo qabiilka iyo xagjirnimada, yaan la'nahay dadkii inaan gelino war dalkiina jeclaada, war qabiilka ka taga. Markaasay waxay garteen inay dadka orientation siiyaan oo xitaa iskoollada ay ugu tagaan ee caruurta baraan Soomaalnimo iyo midnimo iyo qarannimo. Way ku guulaysteen. Waxay keeneen gobonnimo. Soomaaliya waxay noqotay waddamadii ugu horreeyay
oo mustaqbalka ka xoroba wadamada Yurubiyanka ahaa waxay noqotay wadankii wadamadii ugu horeeyay oo Afrika oo noqday dimuqraadiyad Israel kaliya ma ahayn halgan iyo movement kaliya ma ahayn wuxuu ahaa halgan dimuqraadiyad ah oo runtii ka horeeya Afrikada kale oo dadka loo deenaayo ama dadku isku dooranayaan axsaabo oo qabiilka laga tagaayo taasna waxay ku gaareen runtii markaan idin sheego niyad wanaag oo hadda aan doonayno runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda joogta inaan ka dhaadhicino hadda xaaladan haysta marka iyo sida aan wax uga baran karno dhalinyaradaas Allah u naxariistay 13ka ah aqliga ay keeneen ummadan ay wada dhiciyeen Soomaalinimo iyo wadannimo iyo daljaceel hadda loo baahan yahay saddexdaas arrimood hadda waan haystaa 74 sano kadib saddexdaas arrimood waan haystaa qabyaaladan haystaa oo 4.5 ku qaybsanaa waxaana haystaa xaq jir oo arkaysan maalin walba waxay sameynayaan qarax ay sameynayaan waxa noo haray maxay tahay marka ilaa anaga socialist manihin capitalist manihin waxa noo haray wax iyagu kuwa kale aysan lahayn oo ah wadannimo oo ah patriotism oo ah daljaceel kaliya noo haray maxaa yeelay waxaan ognahay 17 sano hadda la soo dhaafay oo dhibaatada Soomaaliya ku socotay wixii dhigay inay ahaayeen qabyaalad oo qof ku dhex dhumanayo qabyaalada mar walba waxaa wata ama ku shaqeysta qofka xun qabiilkan wuxuu qariyaa qof kasto xun waa qariyaa waa qarsadaa qofkaasna ujeedadiisu waxay tahay dan shakhsi ah dan guud kama shaqeeyo qofka qabiilista haduu yahay qabiilku wuu isticmaalaa marka ugu dambeysa isaga ku dhammaataa saas darteed waxaad ogaataan qofka qabiilka isticmaala ha laga fogaado waad ogtihiin hadduu qabiil macno leeyahay 17 sano waxaa noqon lahay wadamada ugu qarisan adduunka yaa noqon lahay war ilaahay idinku dhaariyey ma jiraa intuu qabiil isu tagay yiri hal wiiloo yar waxaan ka bixinayaa iskool ma aragteen intay qabiil isu fariisteen oo odaygoodii kaba qabiil ku dhex fadhiyo oo yiri hal wiil yaan waxaan ka bixinayaa greedka koowaad ilaa jaamacad ma aragteen ma jiro ma aragteen qabiil intuu isu tagay yiri maxaan ku idhaahdaa dad baan raashin inoola siinaynaa ama caafimaad siinaynaa ma jiro waxaa laga yaabaa qof inuu ku siiyo marka qofkaasna wuxuu kugu siinayaa relationship qabiil maah waxaad ogaataan qabiilku waa waxyaabaha nabad burinaya oo runtii cadowgeena noo loogaya ay shabaab maanta dalkeena ugu jiraan oo dadkan ami soomaalaheena ay noola joogaan oo ay noogu dhex jiraan waa qabiil wax kale ma ah sidaas darteed inaan ka guurno oo aan u guurno walaalayaal soomaalinimo inaan guurno inaan u guurno soomaalinimo dhalinyaro waxaan leeyahay marka haddii 74 sano ka hor dhalinyaro